kulan uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta hindise mashaariicyada muhiimka u ah howlaha dowladda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo qayb ka ahaa kulanka ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dardaaran adag u jeediyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka dhageysteen mashruucyo ku aadan shuruucda ay gacanta ku hayaan wasaaradaha qaarkood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn oo maanta lagu yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhammaan ajada wuxuu ahaa sidii wasaaraduhu diyaarin lahaayeen hindi sharciyadyada muhiimka u ah ee xukuumadda ku dardargelin lahayd. Kadib wasaarad walba waxaa laga wareystay hindi sharciyeedka diyaarka ka ah oo la soo gudbin karo. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laisla gartay in hindi sharciyeedyo fara badan la soo gudbiyo, ilaa 22 hindi sharciyeed oo muhiim u ah hawsha socodka. Hindi sharciyeedyadaas waxaa ka mid ah kan hindi sharciyeedka isgaarsiinta, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka diyaarinta sharciyada shirkadaha, waxaa kaloo ka mid ah hindi sharciyeedka muxuu ahaa sharciyada badda, waxaa ka mid ah wax ka beddel lagu sameynayo hindi sharciyeedka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxaa kaloo iyagana ka mid ah hindi sharciyeedka tamarta, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka maamulka iyo maaraynta maaliyadda, waxaa kaloo ka mid ah dib u eegis lagu sameynayo xeerka saxaafadda, waxaa kaloo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedyo kale oo iyagana la xusay. Marka runtii ujeedadu waxay ahayd in la dardargeliyo ra'iisul ku-xigeenka oo shir guddoominayayna wuxuu aada ugu celceliyey in dowladdan xukuumaddan ay tahay mid sharci oo sidaas daraaddeed loo baahan yahay in sharciyada muxuu ahaa aada looga shaqeeyo. Intaas ayuu ahaa shirkii maanta. Dhamaadsantay.